gudoomiyaha doorashada bajajleyda wuxuu aqoonsaday gudoomiyaha bajajleyda mudane Ali Saciid Yuusuf Hambalyo munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo lagu dooranayo gudoonka bajajleyda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan iskaashatooyinka xil dibadda ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalka iyo xubno ka socday bajajleyda Muqdisho ayaa goob joog ka ahaa madasha doorashada ay ka dhacaysay Ciise Xasan Fiido gudoomiyaha gudiga doorashada bajajleyda ayaa ka hadlay qaabka ay u dhacayso isku aadka doorashada gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa tartanku waa noo furan yahay waxa tartamay doona todoba xubnood labo sida la sheegay waa gudoomiyaha koobaad ama gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir waxa ku xigo labadaas tartame hadii ay tartamaan oo aysan jirin cid tanaasu shay oo xaaskar u soo fikirtay sidii hore noogu sheegay tartamay ahaade waxay ku kala badan doonaan cod hal dheeriya haddii mid helo konton midna helo konton iyo koow waxaa guusha qaadanayo ama guuleysto hoggaanka ku guuleysta maxaa dhaha iskaashatada maxaa gaadiidka bajaajta ninka codka dheerida helay qolada saddexda wareegga koowaad waxaa soo baxayo tirada codeeyayaasha marka saddex loo qaybiyo laba qaybood oo kamid a qofka ku guuleysta intaasi kadib waxaa dhacday doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenada bajajleyda Muqdisho waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga bajajleyda loo doortay Maahir Cukaash Cabdi sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Cilmi Makaraan Guuleed halka gudoomiyaha guddiga bajajleyda loo doortay in uu noqdo Cali Saciid Yuusuf waxaana natiijada doorashada ay u dhacday sidan waxaa codeysay ergadan konton iyo koow ergo oo wakiilka ahaa bajajleyda gobolka Banaadir ninka la yiraahdo Cabdi Fitaax wuxuu helay saddex cod ninka Cali Saciid Yuusufna wuxuu helay afartan iyo lix cod waxaa naga xumaaday laba cod sidaa darteed gudoomiyaha doorashada bajajleyda wuxuu aqoonsaday gudoomiyaha bajajleyda mudane Ali Saciid Yuusuf Hambalyo doorashada kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye iyo gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxayna Hambalyo u direen gudoonka cusub oo ay yeesheen bajajleyda caasimadda waxaanu mahadcelinaynaa xildhibaanada qaranka oo waqtigooda noo soo daayay iyo marti sharafta kale nagala soo qayb gashay meeshaan waxaanu mahadcelinaynaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo dadka isdoortay oo meeshaan ku kulmay ilaahay baa mahad leh xilka waa la jecel yahay waana loo degdegaa laakiin dhib baa hor yaalla waxaan idin sheegayaa dadku beryahan waxaa socda bajaaj waa la dilaa dhib baa socda bajaaj hadda waa joogtiin dilkiina waxaa ka badan waxa aad dishiin dhagaha ku qaada waxaa la rabaa nimanka dadka la doorto mas-uuliyiinta wixii maanta ka dambeeya waxaanu ku bilaabatay xisaabtan faa'iidooyinka kale oo dadka hadda ka ganacsado dhallinyarada waxay u noqotay shaqo abuur weyn ay u noqotay sababtoo ah waddankan waxaa aad ugu yar shaqa in laga helo aad ugu yar shaqo abuuradan way ku yar yihiin laakiin bajaaj 60 kun oo qof maanta gurigooda dabkooda lagu shidaayo wax yar ma ahan wax la fududaysan karar ma ahan waxaan ilaahay weydiisanaynaa xilka nala saaray marka koowaad in ilaahay nala garab galo marka xigtana waxaan weydiisanaynaa intiinaana dooratay iyo inta warbaahinta nagala socota oon hadda goobta joogin iyaguna inay nagu taageeraan nala garab galaan sidii waajibaadka nala saaray aan u qaadi lahayn kaligeen ma qaadi karno waajibaad
هدانا نلقاه ولا ليال من الشقيق كرنا هدانا نلشقين. وقدم بنتي وحقنانة كمناسبة ذكاه اللي حلبان عمر شريف جاج وكشيكي دباتوين كأي قبارنا بججليد الصوماليات يهنان كلوجا بحكره. وحن أدي أدمانتا أن وفرح سنة هاي أما نسود ويننا هدي أنا جو كهلايو جودي جديد كبرلمان كصومالي فيدرال ك. دادك اي ادي اد او قوسيسو اما باور هان نقضو اما بجاج هان نقضو اما ديارد هان نقضو قدي قاديدك ماانت دورشاد هال كان كرد عدي ومد انناغا ان فيلين امرجينين سببتو دادك اقليويد او بادن ماانت دلنيرا شقي سنايو ودن كان كشقيو هويني ماان شقيو بجاج لي هذا التاكسي ما شقي وأوتيم وح شقي وبجاج مركا هواي صوماليات وويل كيد صو شقته جي الصبح أسوأ فرح سن عروتي كصوته جي هواي ديس أبيس كصوته قدنا ميت كيس يا ما ده حيس الله وإن لجيين ومد آدي الله وحماه أنا برلمان أهان دور كنا وعنديار أونه وعنديار أونه وعنديار أونه إلهنا الأوجي إنا إذا هرك عنه إذا هو جامنه أنا المرة كذنبه أني الواحد قد بني حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو.